بسم الله الرحمن الرحيم أبين وناكسن داوضا يالكسو دوادة ورالك عاوة إيا تلفزيون كا HBN وضبادة آن إذن كوباها إنانا واحا كميدا فعفاين ديرادة أو كسو بحيسا دوقين دمشيه داوح دالسيه أو حوتيين تو أي لأكتين مركا مريكا كاليغل ليهاي حوتيقا إيا مريكا كا إيا سيابكا لدوان أغاهد لي دوقين تان ملتريق إسرائيل لواحي قيرتين عيدة مهور له ودمشيه داوح وكسو غاري دقالك كسو على مريكا غزة مريكان كو شيغي ان ميسك ميسك وساريه هي هيشيس لحتو دبا دغالك لوجو جوجينايو لكن حماس ايا سو سارتي وركاسي كدوان فيلان ايام روش كو خو كدغيا ان لا كين هوكا نيوكليركا وحانا او شيغي ان او بيكسن دونو حزب الله وويرد اي كو هيسو سلييدا ملتريغا اسرائيل خوجيساي يلو دوقيمه عصمنا لا ايغتاي سلييداسي ساعادهي او دنبيهيي قضبضاً وفافاساً يوليبا ورركلة أيان برنامج كان إذن كوكسو قد بنينا أهلاً مرحبا كوكسو هيدا مركز المضمئنة أونلين لازم وان مدافان برشادة قرآنك كبرا مانطبا أونلين أدو جوغا عقل كاغا بلاد ميمك كيهن قادشو دروستي بحين أيام مركز المضمئنة أونلين برشادة حفدق قرآنك برشادة هنقادة برشادة عربيقة برشادة أحاديستة برشادة دعوينك إياد كارتا برشادة تربية إسلامك waxaa jooga markaas al-mudma'inna online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan ma sha Allah ka aflaxaan ardaydu hamoogan markaas al-mudma'inna online Allah ilaahay waa ku muhiim way socotaa isdiiwaan gelinta horuuga wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefannada shaashada hortaada ka muuqda Ahmed Cabdi oo barnaamijka soo soo duway ayaa qadka ku jira Maxamed maxaa ugu dambeeyay wararka caawa markab kuwa xamuulka qaada oo Mareykanka leeyahay oo liraado the true confidence aya waxaad u qeyay xootiinta waxaana ku dhintay laba qof qaar kalena waa dhaawacmeen safiirka britain u fadhiya yemen ayaa xaqiijiyay dhimashada wuxuuna ku tilmaamay arintaas inay tahay wax lagu xumaado oo la qiyaasi karo inay natiijadaasi ka dhalanayso weerarada ay xootiinta ku qaadayaan maraakiibta wadda caalamiga maraysa markabkan ayaa lagu beegsaday gacanka cadmeed waana dhimashadii ugu horeysay ilaa iyo xootiinta inta ay weerarka ku bilaabeen badda cas iyagoo taageeraya falastiiniinta ka dagaalamaya mareykanka qasa waxaa sidoo kale la sheegayaa laga soo xiganaya sarkaal mareykan ah oo ku waramaya in maraakiibta dagaalka mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee mareykanka iyo markab hindiya laga leeyahay oo kuwa dagaalka ah inay caawinayaan markabkaasi ay waxyeelada gaartay warsidaha loo yaqaan Blutico ayaa soo xiriirinaya saraakiil Mareykanka oo sheegaya in weerarkaasi lagu dilay laba qof lix karan lagu dhaawacay afhayeenka xuutiinta Yahya Sariic ayaa sheegaya in markabkaasi lagu beegsaday gacanka cadmeed lala dhacay gantaal kaasoo dab ka dhaliyay waxaa sidoo kale uu sheegay in horwadanadii ama badmaaxyadii markabkaasi saarnaa inay iska dhigay tirada digniintii ay xuutiyiintu siiyeen qaala ta'ala yaa ayyuha alladhina aamanu qaatilu alladhina yalunakum min alkuffari walyajidu fiikum ghilza wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin sadaqa allahu alazim intisaran limadlumiyyati ash-sha'b alfilastini وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية استهداف لسفينة ترو كونفيدنس الأمريكية في خليج عدن وذلك وحا أويري وحا أن بيكسني مركبة مجلس إلى ترو كونفيدنس ومريكم كلية أكوة حمولك قادة كدي مركي أوديدي جنين تلسيي waxaan dib ugu sheegaynaa maraakiibta inay ka jawaabaan baaqyada ay soo jeediyaan ciidanka badda ee Yemen haddii ay badmareenadu iska indhatiraan fariimahaas loo sheegayo oo ah inuu baddaasi ka baxo in la beegsanayo afhayeenka u qaabilsan ammaanka qaranka ee waddanka Mareykanka John Kirby ayaa sheegaya in heshiis uu miiska saaran yahay lix todobaad xabad joojin lagu gaaray Mareykanka qasa waxa uu sheegay in dadka maxaabiista la sii deyn doono oo heer heer loo sii deyn doono
gargaar dheeraad ah la gaarsiin doono dadka ku sugan marinka qasa waxa uu intaas ku daray in wada xajoodada ay muddo dheer socdeen oo todobaadii ah dawladda Mareykanka inay ka shaqeynayso iyada iyo xulafadeeda gaar ahaan wadanka qatar oo door lixaad la ka ciyaaray arrimahaasi sidii xabajojin lagu gaar lahaa Israa'il ayaa waxa ay heshiiska ugu jirtaa buu leeyahay sidaa cadnimaa hadda waxaad moodaa buu leeyahay bunooniga inuu ku jiro xerada ururka xamaas waxaana ka dalbaynaa inuu aqbalo heshiiska miiska saaran sida uu Kirby oo ah amniga qaranka afhayeenkooda dalka Mareykanka ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyay in uu ka dalbayo xamaas in ay aqbasho heshiiskaasi xamaas ayaa dhankeeda waxa uu hadlay Baasim Naciim oo xubin ka ah guddiga siyaasadda ee xamaas wuxuuna sheegay in xamaas aynan dalabaad dheeraada ku xireynin xabajoojinta marinka qasa hase ahaatee waxaa muuqata buu leeyahay in maxaabiista arrinteeda wadahadallo dheeraada looga baahan yahay hase ahaatee cadowga weeye cidda diidan in heshiis la gaaro dhibaatadana waxaa weeye buu leeyahay shaqsiga ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo taageero ka helaya maamulka Mareykanka wuxuu intaas ku daray haddii maamulka Mareykanka uu xiiseynayo in xabajoojin la gaaro bisha Ramadaan ka hor isaga ayay ka go'daa oo waxa uu haystaa wixii aalada uu u baahan yahay oo cadaadis ku saari kara saayuneeda si ay xabajoojin ku aqbasho xamaas waxay u muuqataa inay qodobadeeda ku dhegan tahay ninka abandula oo ah ciidanka Israa'iil Herzi Helbi ayaa sheegaya marka laga gudbo in dagaalka marinka qasa ka socda ay ciidanka Israa'iil guul ka gaareen waxaa nooga fariistay buu leeyahay qiimo aad u badan waxaana nooga dhintay talayaal iyo dagaalyahanno badan Mary Loiro oo u qaabilsan qarimada midoobay arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegaysa in aanan cudurdaar loo heli karaynin in hub laga iibiyo Israa'iil iyo dalalka aanan aaminsanayn xuquuqda aadanaha caalamiga ah wargeyska Ireland ka soo baxay loo yaqaan Irish Times ayay waxay ku sheegtay in hay-adda qarimada midoobay ee xuquuqda aadanaha ay arkayso laba wajiliyeynta xukuumadaha qaar ay ku dhaqmayaan marka ay timaado inay taageeraan qawaaniinta caalamiga ah waxaana muuqata in ay dalalka qaar hub ka gadayaan sida Israa'iil oo kale si ay falastiiniyiin aan waxba galabsan hubkaasi loogu laayo dhanka kale wargeyska la yiraahdo The Washington Post ee Mareykanka kasoo baxay afka dheer ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay si dhaqso ah ku ansixisay in ka badan 100 xaaladood oo qalab military laga gaday Israa'iil ilaa iyo dagaalka qasa intuu bilowday October 7-deeda sidaa saraakiil Mareykan ay u sheegeen Kongreska dokumentiyal dhowaan la shaaciyay oo sirha ururka Hezbollah iyo Israa'iil ayaa xabada isku weydaarsaday xuduudka waxaana muuqata in xiisadda labada dhinac u dhaxaysa inay kor u sii kacayso bayaan ay Hezbollah soo saartay ayaa ku sheegtay in dagaalyahanadeeda ay beegsadeen deegaanka loo yaqaano Avivim ee waqooyiga Israa'iil ku yaalla oo ay ku beegsadeen hubka munaasabka ah kadib markii Israa'iil ay koonfurta Lubnaan ku weerartay dad rayid ah warbaahinta Lubnaan ayaa sheegtay in 3 rayid ah in ay ku dhaawacmeen weerar xagga cirka ah oo guri 3 dabaq saameeyay oo ku yaalay tuulada Dibine waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaarado ay duqeyeen hub artillery-na laga soo riday dhinaca Israa'iil lana dhacay Kafra Yater iyo Al-Fardis warar kale ay soo baxay ayaa sheegaya in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Maria Zakharova ay sheegtay in waddamada ku yaalla waqooyiga Yurub ay u fududeynayaan Mareykanka hubkiisa nukliyeerka in uu waddamadooda soo dhigo taasoo noqonaysa bartilmaameed
una noqonaysa militariga wadanka ruushka hadii ay go'aansadaan in ay hubkaas halkaas soo dhigaan ayadoo ka hadlaysay hadal uu dhawaan jeedinayay madaxweynaha Finland Alexander Stubb oo lahaa muhiimadda ay leedahay hub nuclear ah in la soo dhigo xuduudka Zagrofa ayaa sheegtay shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Sochi in hubkaasi uu bartilmaameed toos u noqonayo Ruushka haddii hubkaasi la keeno xuduudka. Waxay hadalkeedii ku dartay looma baahna in dadka istaraatiijiyada militariga yaqaana ay fahmaan in hubkaasi uu khatar ku noqonayo wadanka Ruushka. Tallaabo muhiimana laga qaaday khatartaasi haddii hubkaasi lasoo dhigana uu bartilmaameed qaanuuniya noqonayo haddii xaaladaasi ay dhacdo, ayaa carab ku adkaysay. Waa garta waayahay maxaa wada mahadsan tahay falanqaynta iyo warar degdeg ah iminkana soo gaaraya ayaan goor dhow u gudagali doonaa, laakiin qadar yar oo xayaysiina qorshaan ku hayaaya. Haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya, lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurta geliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdega ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaa daawanaysan barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN oo toos idinkaga imaanaya studiyaasheeda koowaad iyo labaad. Waayahay falanqaynta intaynu u gelin, waxaa jira dhowr war oo degdeg ah oo iminkana soo gaaraya. Waxaan ku hormaraynaa Ukraine, war iminka soo dhacay. Waxaa la leeyahay goob hadal uu ay ka jeedinayeen madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Greek oo ku taal magaalada Odessa ayaa waxaa goor dhowaysta ku dhacay gantaal. Warbaahinta ayaa waxay soo tibinaysaa gantaalkaasi meel ku dhow inuu ku dhacay, laakiin iyaga aysan waxba gaarin ilaa hadda xogta aynu helayno. Waxaana soo baxaya war sheegaya shan qof inay ku geeriyoodeen duqeyntaasi oo la sheegay in loo badinayo inuu ahaa gantaalka la yiraahdo Alexander ayaa kusoo dhacay goobta. Waa gantaalka la yiraahdo Alexander. Intaynu barnaamijka ku jirna wixii soo kordha oo arrintaasi ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, magaalada Gaza waxaa la leeyahay militariga Israel waxay ku dhawaaqeen goor dhoweyto qasaare, dhimashiyo, dhaawac iskugu jira oo soo gaaray ciidankooda. Waxaa la sheegay in hal askari oo laba xidigle ah uu ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey, waxaana uu ka tirsanaa guutada la yiraahdo buuraha. 13 kale oo askarta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku dhaawacmeen howlgalkan. 6 ka mid ah xaaladoodu waa in dadtaaba la yiri. Isbitaal ka mid ah isbitaalada ku yaala Israa'iil ayaa waxaa la geeyey baa la yiri saacadihii la soo dhaafay 42 askari oo dhaawaca, 9 ka mid ah waxaa la yiri xaaladooda waa halis. Waayahay. Sidoo kale waxaa jira asana war degdeg ah naga soo gaaraya wadanka Yemen. Markii ugu horreysay waxaa la duqeeyey baa la yiri garoonka diyaaradaha ee magaalada Hudaydah. Waana war hadda soo dhacay sida uu sheegayo telefishinka wadanka Yemen. Macluumaadkaasna wixii kusoo kordha waan idin soo gudbin doonaa. Maxamed, aan ku bilowno Gaza falanqaynta. Maraykanku waxay leeyihiin miiska waxaa saaran xabad joojin, Xamaasna waxay leedahay ka tanaasulu mayno hawsha aan wadno iyo dagaalka aan wadno iyo qodobada aan ku dhegannahay. Maxaa arrimahaas ilaa iyo hadda laga sheegi karaa? Arrinta la xiriirta xabad joojinta, warar daqiiqadihii ugu dambeeyey ka soo baxay ila ku dhow Xamaas oo uu ka soo xiganayo Cabdibaari Cadwaan oo ah nin la fagura arrimaha Falastiiniyiinta kana soo jeega Gaza, ayaa waxa uu sheegayaa xabad joojinta arrinteeda in 12 qodob ay Xamaas gacanta u geliyeen mas-uulka wadahadallada u qaabilsan wadanka Masar, una sheegeen inayn wax tanaasul ka sameynayn qodobadaasi. Maraykanka hadalladan uu soo saarayo waxay ka dabaaqayaan fariintaasi gaartay Xamaas Israa'iil hadday shirka joogta iyo haddayna joogin wax mas-uuliyad iskama saarayso. Cidda magaca Israa'iil ku golgortamaysa waa Maraykanka, waxaana Xamaas ay sheegaysaa haddii Maraykanka uu rabo in xabad joojin la gaaro
وهايستا فرصة وكقد عاد عنكره نتنياهو إن هو عقب الله حبيت يوجنتا لكن حماس أمم مغطوا إن واحد تنازل كسر ما ينسو إن أسكرت إسرائيل كبر حضو مركي غزة إن جرجر لوفرو دتك فلسطينيين تاع إن محابيستا وأرين عصبوي إن محابيستا بقول إيه لحدن لسيدا يو كم ديها برقوتي أو كحكما شنغور حبس داين إيه الرجل مدا أو الرد حماس أو الرد كلا فلسطينيين تكتر سن وحنا موقتا وذا هذا اللذا مركا إيتمادو إن حماس أي كل جنتهاي موقف يدا هذا مربع مركا كدن بيسنا أي غضبك كلا كسي دار السسين أتكيني سو مريكن كهذا اللذا انكسو بحيانا وعوي وحا لغو بيني هذا الكسو بحي حماس مسؤول كترسن وعقرت حماس وحي لا ذهي مريكن كوين كعد هذه إسرائيلين أقدر شو قضى بدعنا أن أيق لفت يقول تام أسور تجليسة مريكن ك إسرائيل حماس وحي وأركتا مريكن كإسرائيل ندقال كغيب كيين حماس وقت يسقمر دومنا يسو ساعدنا كم سعته وضبط أي جيد السنة مرنا تنازل كم وصل ما يسو مركي وده هذا لذا أي فشل معنا أو لو كرت أو لسه صار نقدنا وضبط كلو عريج أي سو جلسة ما دام ميدان كعيرنا كإسرائيل سيدا إلك الدوان أي شيء جيان يعني يخبرك الدوان أي أقعد كاتي كان قاعصر ريسو وحنا موقتا إن هدي حب جوجين أي تمادو إن يكون له ماندونتو سيدا أي ربطو أورك حماس سيدا أور ربعين يكون ماندونتو وايا وايا فرقيتها نص عنسا وحين أجن هاتن وركلوا نسوق قارية الأقل كعادي وده كمريكن كا وكهلي ورك كوسها بس مركب كان الدقيان حوتي أنت يا واحد وليه هاي مركب كان مريكن كم مأوله ليبيريا نقول ليه هاي علن كباب دوسن وأوستي أي ليهين وحكروا أي شيء يعني إن ورك سوي هاي ور فالحن أو لجوب بأكسدي تدري هذا سده هذا كعوده جان سمرك أصلا كشقينا يعني إن لو وضه ودحمنا بايدن أو وضه سيدي لو دقنقلين لها شيس حب جوجنا وايا لنا عكلا وكارد دورك إيه بيأي واحد تمنيسها إسرائيل إنا يخربتو إنا يسميسا مارين بيود خبرس إلاي قزا إسكو حرياه والراشين لصوم مارينيه قرقارة إنا عبادة وايا وايا وركاسنا ورهد صعباعي محمد ننكي حسب الله أنا إيقنو إن حالين آدمان وغهدان لعرنتان لكن ويرك واسي صعدا إسرائيل وحمود هذا inay ku sugantahay afkiiba juqda gabay dhankaas marka la eego waayay han jabeeyeen halkaas uu tagay wasiirka gaashaandhiga tariyaha ciidanka raisul wasaaraha hita laakin haddu xisbullah baad mooda inay ayadu ay cabiga aysan qabin boo arar qabto maxaa ka socda dhinacaas dagaalkan ma laga yaabo inuu qarxo oo labada dhinac ay mar foodi istaraan si buuxda khubarada sida hadalku u dhigayaan xisbullah hore ayay u sheegtay meedanka dagaalka in la fiirsado wixii هذا oo ayaga dhankooda ka soo bixilaha in fal ahaan ay u gudbinayaan balankii saas ahaan waa meel mariyeen israa'iiliyiinta weeye edda qarinaysa dibka ciidankeeda gaaraya iyo duqeynta gaaraya afraatan ka saaray soo dhaafay dad far badan ayaa laga qaxiyay magaalo lagu duqeyay 70 gantaal duqeyntana waxaad moodaa inay ka dhantahay agabka ciidamada sirta militaryga ciidanka erka أجوالبا يحرو كستو ميلتري أو حدودك أدو واحد مودا إن أدغينيان وحا أنت أصدر وعيدنا إشا إن لغو هاي أي تاي وحا لغي يابا دقالك إن أوفرها كبحو عدباري عدواني وموضوع عن كهر لي أيا وحوليه هاي هوشا كسعطا قبلك جليل إن أي مربو مركض دنبايسا xaalada si xumaan ay soo lagana yaabo inuu dagaalku balaarto aan xootiga ayaan u gudbeynaa haatan inkastoo Mareykanka ay leeyihiin markabkaas anagu ma leeyihiin laakiin wararkana waxa ku jirtay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa markabkaas in Mareykanka uu laga leeyahay laakiin aqalka hadda war u soo saaray wuxuu leeyahay Liberia ayaa laga leeyahay waayay mar hadii calanka la isku qaldibay bay ka wadaan miya calanka Liberia calanka Mareykanka isku yara eg waayay لكن حوتيتها المغلينا فينكو ذا حليا إنه يري مركبك مريكنك لها
een sidoo kale maanta wararkan maxamed waxa ku jirtay war sheegaya in xootiyunta laga yaabo inay qaadaan hawlgal la magac baxay saddex xagalka al-aqsa waxaana tabinayna tan iyo october 7-deedii duufaanta al-aqsa laakiin xootiyunta waxa la leeyahay sida uu qoray wargeys ka soo baxay wadanka ruushka een daawadayaashi aan daawana barnaamijkaasi way daawan karaan falqayn dheer baan ka sameeyney wargeyska ruushka wuxuu leeyahay waxa laga yaabaa xootiyunta inay diyaarinayaan hawlgal isku mar ay ka fuliyaan gacanka hormuz باب المندب أو بدأ عصه يكنال سويس. سأمرك أمرنا قلنا سحارد وكدر ودي بدل. حوثيين تسعد أي أفر لاتنك سأل سؤال أفو شيئين إن مراكب تسكد دي سأين أهل كاسي مرتو إن هدي أي رخصة كدل بون وايان مامل كيامن كسوغان عدن ومعنيه زي مامل كحوثيين تأ inaan loo ogolaan doonin inay badahaasi maraan. Hore ayuu ugu hanjabay hogaamiyaha xuutiyiinta Cabdimaalik Al-Xuuti inay dardar gelinayaan dagaalka, waxaana muuqata dhimashadii ugu horreysay iyo dhaawacii ugu horreysay inay dhacday markabkan hadda ay duqeeyeen ee ugu dambeeyey ee Maraykanku ay ku sheegeen inuu leeyahay. Maraykankuna uu beeneynayo waxaa lagu wargeliyey inuu noqdo waxa uu dansaday warlaliski wuu kala wareegay warlaliski ayuu dansaday haddana inta soo kala wareegay ayuu soo aaday jihada Baab Mandib markaas weeye marka la duqeeyey waxaa cad xuutiyiinta inay mowqifkooda ku taagan yihiin taageerayaan dadka falastiiniyiinta maraykanka marka bayaanka ugu dambeeya soo saaray waxaa ku jira laba macluumaad baa ku jira isagoo beeneynaya markabka inay ayaga lahaayeen oo laberiya madaxa u suraya kow iyo asaga oo sheegaya in xabad joojintii ay dhowdahay xuutiyiinta dalabka ay sameynayaan waxa weeye waxaa fudud in xabad joojin marka qasa laga sameeyo marnaba suuragal noqon mayso maraakiib inay halkaas marto dalalka ay ka mamnuuceen Mareykanka Britain iyo Israel wax kasta oo la sameeyo waxay xuutiyiintu ku sheegeen Mareykanka inuu isku dayay inuu badbaadiyo difaaco asagoo ku gabanaya magaca caalamka maraakiibta Israa'iil asagana qayb ka ah leeyihiin dulmiga lagu wado falastiiniyiinta ee Mareykanka Gaza ka socda waxa u fudud inuu xabad joojin qaato haddana waxa muuqata fariinta inay ku jirtay in xabad joojin ay dhowdahay waxana cad Hamas inay tanaasulaynin oo ayadana ay ku tahay laf dhuun gashay Mareykanka oo sidii dhaqanku ahaan jiray rabay inuu wax jeediyo wax jeedintaas kama socoto Hamas waxay aaminsan tahay wixii dagaal looga waayay inaan siyaasad looga helin iyo diblomaasiyad Mareykanka hadda waxa muuqata inuu daba ordayo iskuna dayayo in uu labada dhinac kala qaybiyo wuxuu ammaanayaa qadar dhexdhexaadiyaasha qadar Masarna waxaad moodaa inuu geeska gelinayo maadaama ay Masar aqbashay 12 qodob oo aanan marnaba ay Hamas aynan doonayn in tanaazul laga sameeyo ama wax laga bedelo marka xaalka xuutiyiinta ku aadan inay saddex xagalka sameeyaan waa suuragal hadii uu Mareykanka xabad joojin keenin waa garti waya waxaan u gudbaynaa falanqaynta ruushka hanjabaadda ka soo yartay laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay tibinaysaa in ergiga Israa'iil ee qaramada midoobay Gilad Erdan uu soo jeediyay in la xiro dhammaanba xafiisyada qaramada midoobay ay ku leedahay magaalada Qudus ee la haysto isagoo arrintanna ku dhaliilaya xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres inuu leeyahay Hamas ayuu inta badan ku wataa guntiga waaye ma jir wax war ka soo baxay dhanka qaramada midoobay iyo in xukuumadda Israa'iil ay qaadanayso soo jeedintan maxamed ruushka xalayna warkeena waxa ku jiray hanjabaad culus oo jeedinaya iyo halis soo fool leh imikana wuxuu leeyahay haddii la keeno hubka nuclearka dhanka waqooyiga iyo xad iyo xuduuddiisa gaar ahaan Finland in uu beegsan doono isla markii lasoo dhiga gantaaladaasi dhinacaasi maxaa lagu macnayn karaa hanjabaadan baryahan dambe dhanka ruushka waxaa kasoo baxayay warar aad dhiilo u leh oo hanjabaad ah oo ka dhana wadamada NATO iyo Mareykanka ruushka dhowr goor ayuu sheegay in uunan u dulqaadan doonin in hub nukliyaara xuduudkiisa la keeno cidii keentana inay mas-uuliyadda qaadanayso bartilmaameed rasmi ah ay tahay lana burburinayo
انت واحد اير ان روشكا ايه دور كمال مدر صور دافين ودقاق حق النوكلير كاودي وري ايان داوداش اجبي انوش اقنين بالروس وهوب نوكلير كاني حدنا واحد موقتين ودقاق كوضو حدود هذا ودمدى سويدن اي فنلاند وحاصلنا ايضا اي سعودان ايا واحد مودا فذا حدي جرمال كعودك لقدو بي نينك جنرال كا ايو ايه حالدن هذا الصوت تريسا لحريرتا إن ناتو أي ولي أو هنقلتاجي زين فرقين كوساميان ميلتري يوكرين واحد مدة إن حالات قطرة أي كسوفود لا ده إن كاسيس أي خبرات من هذا الكوري جايا مجمع أو أهني بروفيسورة أو بوغاك بدن كوري أريمها روشكا أي واحد وقبا إن خطر وين أي كسوفود لا ده روشكا هدي مرايكنك إرهيقل بيتك أينان أوهو جانسانين موقفك أي سوجي دينيان روشكا روشكا نتنور غور أو هوري أيو كدديغي إن أرنتاسي قطرتاي هدى ماها أوكلية تدواتكن شنتي مالمود أقودن بيهي هذا الكاس واسون النغضي مدمدياف أو قطرسان بوديغي أمانك قرنك أيا كاهر لأنوكلو ياركا ودهوينها اللبس الكيسة aya shan maamood ka hor ka hadlay haddana waxa moodaafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda in ay saacad u sheegayso hadii hub halkaas la soo dhigayno bartilmaameed noqonayo arinta kale oo khatarteeda leh waxa weeye hub nuclear hadii inta meel la soo dhigo bartilmaameed noqdo qasaare ayuu geysanaya waxa weeye marka xaaladaasi xaalad adduunka amnigiisa khatar gelinaysa weeye way aan isla qodobkan waxaan ku soo gabagabeynaynaa Sweden maalinta aan bishan ay tahay 12 ayay si rasmi ah ugu biir doontaa gaashaanburta NATO kadib markii Hungary iyo Turkey ay si rasmi ah xubinimadeeda u ansixiyeen Maxamed Waad Mahasan tahay daawadayaashu ma haasan yihiin intaas aan ku soo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii waxa ay naga xusuusaa daawada si aad u hesho wararka barnaamijada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbineyno diyaad ku cusubtay baraheena bulshada ma horay aadan ugu xirnayn ku soo biir aynu barnaamijka xiga inta ka horaysa nabadiino shirkada Minara Homes minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso mid kale ba midkii kale malyan shirka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan lamaanaha midoobana ku abuura muhabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad si kordhaysiyo guriyo loogu magacdaray Minara Homes bal markaana ileeg adoo meelo dheer iyo Mareykan iyo Yurub jira adiga iyo marwada iyo milcis iyo caruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan guriyo muunad la jira ee Minara Kaalaya magaceeda wacan baan ka gartaa masliyo qurux Minara Homes shirkadda dhismaha guriyaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi oo ah shirkad amaano iyo adeeg hufan ku caan baxday dadkuna ay ka abaal sheegteen waxay idin diyaarisay guriyo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto hadaba yaa fursadaas heli kara oo ka faa'iideysan kara shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Backland, Kileleshwa, Sikomo, iyo South Sea. Guriyahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socda. Qaar kale la dhawaan ayaa la bilaabaya. Ee haddaba gaar inta aan laga dhameysan. Guriyaha shirkadu ku diyaarisay waxay kala yihiin 200 iyo fadhi, 300 iyo fadhi, 400 iyo fadhi, iyo 500 iyo fadhi. Sidoo kale shirkadu waxay haysaa guriyo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guriyaha Minara Homes waa kuwa ay naqshadeeyeen khubaro caalami ah. Isla markaana loo dhameystiray dhammaan adeegyada qalabtayadiisu sareysana lagu dhisay dhisme kasta waxa uu leeyahay masjid madrasad goob caruurtu ku ciyaaraan laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan cafeteria supermarket pharmacy koronto ceel biyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah Minara Homes kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqda dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadan Dental Clinic haday ilkahaagu ka bololeen barmaqan yahay oo amay burbureen haday midaboor la soo baxayaan ilaa ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqo balanta ka qabso ilkaha bilicso hamoogaan dhaqtarka ilkaha ee Ramadan Ramadan Dental Clinic waa dhaqtar la isku raacay oo sumcadiisu sareeyso dhakhaatiir aqoon iyo khibrad leh
ay ka howlgalayaan adeegyada uu bixinayo waxa kamida ilka beerista iyadoo ciriska lagu talaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daweynta suuska daweynta ciridka buuxinta ilkaha cadaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha xarunta weyn waxay ku taalaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfureed qaybta burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqda Mahadka Al-Nafi' haddaad nuxurka diinto niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii quraanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan macad lagu nastaajira waana macadka Al-Nafi' macadka Al-Nafi' waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada quraanka kariimka iyo xifdintiisa higaada carabiga axaadiista fiqiga siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo iyadoo ardayda higaada iyo quraanka barata la siinayo shahaado marka ay dhameeyaan macadka Al-Nafi' waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaadna kala xiriiri kartaa nambarada WhatsApp-ka ee shaashada kaaga muuqda macad Al-Nafi'